السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن دديوغا الشرفت لأي نغا دقي سنية الدوم كدعا لدي سه وكالسن تي في ويدنكا غاي مانا يا مغالا دا ميا بريس هذا ما انتو وحا مرتين نوغو آه يوسف كله وآه قدوميا حسبيغا NURB وآه ما انتكا وراي سمدو نو سومالي لان إيا قابكا أي ودي سمتهاي وسارة دا عصوبة كسو بيري ميسانية دا إيا ولبا كوبالة دا انتبا يسو كسو لهو بسم الله الرحمن آدي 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 ومع تسانتا هاي ياسين سيدا شرفت الله آدي يسو لهو سيمانتي ستوديو هنا وين وسارة دا وسير عصوب أيا سيو أرتا وسير عصوب الله دورتي ويوغو ان كامت كا سومالي لان يوسير دا كتين بسم الله الرحمن الرحيم كل وريس هران أرنكا كاكا هالي een wax alla wax macna ay sameeyso een ma arko een wasiirro la kala bedelo ama la isku bedelo ama qaar marka horeba si macna darro ah ku yimiday in hadana waxa la yiraahdaa kuwa kale laga daba keeno een uma maleynayo een waxa wax bedela waxa weeyaan in wax laga qabto policy-ga ama agendaha u yaala wasaaradaas ama xukuumadda u yaala een isbedelada dhacay dhawaanahan waxaan arkaynaa inaan haba yaraato wax isbeddel siyaasadeed aanu iiman laakiin isbeddel shakhsiyadeed ay yimaadeen waxa ma arkayna wax badan badan ay bidhiyadnu dub raacno wasaaradda arrimaha dibadda in safarada oo dhan isugu yareeyay inay gudaha soo galaan in soo arkta in isbeddelkaas turto in safaradii safaradii la yiraahdo soo gala gudaha horta ugu horeyn dal yiri waxaan jirnaa 24 sano oo hadda markii ugu horeysay isku keenay safiirada dibadda waa sida ay sheegeen waxaanu arkaa in meesha laga sawiran karo in dib u dhac weyn uu jiro oo in hore loo qabtay tahay hadiisa imka la qabtay waa alxamdulillaah way fiican tahay laakiin waxa idna muhiim ah in aan sheegno in safiirada isku la yiri way isku imanayaan intooda badan marka horeba aysan hargeysa ka bixin marka laga reebo waxaan maleynayaa laba safiir ama saddex safiir intooda kale ay ku magacownaayeen dalal kale laakiin marka horeba joogitaankoodu ahaa magaalada Hargeysa marka uma arkay inay run ahaan wax weyn oo macna ah ay sameynayso laakiin inta aynaan criticize garaynin dawoon isugu doonaa waxa ka soo baxa hadii la hayraa way yahay wasiirka laftigiisu wuxuu aan baxay wadanka Kenya magaalada Nairobi aan isagu halka ugu aan baxay oo maanta ay ahayd safiir cusub oo magacaabo Kenya sidoo kale isbeddelka turtaba soo baxaya ee wasiirkaas uu ku kacayo arrimaha dibadda waa muhiim in safiir adag lagu yeesho wax nasiib darro ah in ilaahu naxariistay safiirkii hore ee dowladda Dahir Yale markii uu dhintay oo xukuumadda Siraayna soo gaaray wixii ka dambeeyay aan awood badan la saarin waxa dhacday in nin aynu wada garanayno oo ka mid ahaa dadkii Soomaali weyn aaminsanaa gacanta loo geliyay oo qayb weyn ka noqday qaybinta dadka reer Soomaaliland ee ololaha ugu jiray waxa la yiraahdaa aqoonsi raadiska iyo dardarkelinta iyo xiriir wanaajinta xukuumadda Soomaaliland iyo dalka Kenya waa ninka la yiraahdo Sifir markii dambena si fool xun run ahaan xukunka uga tagay waxa kaliya uu ku yimidna ayna ahayn aqoon iyo karti iyo xulasho uu ku yimiday magac reereed oo ahayd xigsiisam iyo wax la mid ah uu ku yimiday markii dambena ceebtay ay xukuumadda iyo Soomaaliland oo dhan ay ku dhacday si fool xun uga tagay marka sidii uu ninkaasi uga tagay waynu ognahayna in meeshaas ay banaanayd oo maxaa la yiraahdaa aan safiir Soomaaliland u joogin xafiisna aanu ka furnayn marka in hadda la dirdir geliyaa way habboon tahay wayna saxsan tahay kulli qofka loo magacaabay magaciisa waan arkay wax aqoona uma lihi umana maleynayo qof hore siyaasadda ugu jiray inuu yahay laakiin waxay ku xidhnaan doontaa aqoonta qofkaasi uu leeyahay iyo weliba aqoonta guud uu ma ahaane aqoonta uu leeyahay dalkaas uu tagayo way yahay su'aasha labaad wareysi hore oo laga qaaday waxaad ku sheegtay magaca Soomaaliland inuu dhib ku yahay waa ugu timaantay Soomaaliland magaciidu inuu laqaato kulay sida wareysiga aad soo hadal qaaday ku cadayd boqol goor horena aan ku dooday haddii uu qofku yidhaahdo niyo cabdi baa la yidhaahdaa oo magaca waan karhay ee iga bedela oo uu xagga dambe kaga dara cabdi jecle ama cabdi raxmaan ama cabdi qaadir wax allayaala wax macno ay samaynayso ma le isagoo cabdi ka cararaya haddana cabdigii uu xagga dambe kaga daray soomaaliya ayaanu ka cararanaa dal gaar aanu doonanaa inaanu noqono adduweynaha inaanu isbarnaan doonanaa
هذا اللان حاجة ده ما كان راعي أولي بس يحوي كنا سنقول كي صوماليات أنا وحنا وعرض هاي ناي أقعد روين هاي محل في رد آدي أدو خلدنا يا هاي ضد بدل ما كنت ولا وقت جي حرية كهري سوى حلو رينشر الصومالي لان دول كينغريس كوكو مينشر وردان يرى ده عن تاريخ ما فهم سنة ما عن حقوق أورادين ولا شيء هو تعرفت لو حدوني هنا بيني وح الصومالي لان رينشر أو شرا حبيرات مشرتو وحلو رينشر بريتش الصومالي لان Italian Somaliland, French Somaliland. مرك Somaliland صدق هذا بقى وأنت ما قاعد يقوم يستاهل هور ماريو أي حاجة دبلة جرعة إنشري واحد دول كان يمكن Somaliland لا بحاي وقار هاي Somaliland اللي ورنشري هرت ميشرتو هذا سنة وابين فكرتاي أو إن لقب تاعي تاعي إن حدية أدل كجو سنة سو أنا ضدك أدي أد كهندر بيرسين أما بقول كي أقول أهم سبعان هاي إن جو تانك Somaliland وقصبي هاي ومقدسي هاي مثال لغون لغون نقول كرين وياه لكن سيد الله قاعد magac uu ugu horeeyay ay tahay qalad oo aanan oo caadifad iyo degdeg badan uu ku jiray ay tahay marka taas aan uga jeedaa way magacaas uu dhibaato weyn ama aqalad weyn uu ku yahay aqoonsi raadinta Soomaaliya Soomaaliya adii ay ba Soomaaliland la baxan waa mad Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed marka waxa jamnaanaya oo dhiba oo magacaasi aad u maleenaysaa inuu dhibkeenayo waxa keenaya in traffic loo dido leeyahay dad Soomaaliyeed badiin ma dhibka uu wataa magac bay horta intaan lagu aqoonsan waa dadku garan karaan faraqa u dhaxeeya dalka aad ka go'asay adiga laga hadii ba layd kala saari waayo de way aad kaanasa imika marka name recognition wax la raaba jira ama magac garasho haduu qofku raahdo xabad kooka ay soo qabo de kookii ku sharaxi maayo koodan maayo kooka waa ka cas ee noocaas noocaas ee babes ay soo qabanay waa ka blue ga babes ku ya ka cas ee soo qabo calaamad buu leeyahay midab gaar u leeyahay magac gaar u leeyahay marka aqoonsiga horta waxa ka horeeya in la idin kala saari karaba maskaxiyan waxaad ku kala duwan tihiin oo magaciinu uu horeeyo calankiina iyo saantiinu ay horeeyso laakiin hadii magaciiba uu isku qaldan yahay dhibaatooyinka ugu weyn weeyaan aan anigu kulay maxaa la yiraahdaa 2008 kii ama 2008 laga bilaabo dadka awooda ugu badan geliyay baan ka mid ahay een aqoonsi raadinta Soomaaliland ilaa xubnaha baarlamaanka la kulmay state department ka qaar ka mid ah la kulmay een wasaaradda gaashaan dhiga oo interest badan kale Horn of Africa ama geeska Africa la kulmay een intuba waxa kugu qaadanaysa een meetingkiina ugu horeeyaba inaad ku sharaxdo faraqa u dhaxeeya koo Soomaaliya ma rabo baa tiraa ama Soomaaliya ma yihi dal gaar ahay hadana Soomaaliland baa la yiraahdaa dad alone ayaaba carqalad ku ah hadana waxa laga yaabo qofkii aad documentska u dirtay aad intaas oo goor u sharaxday marka dambe hadana inay maskaxdiisi la qof BCA uu wax xusuusan waayo ku raa horta Soomaaliya ama Soomaaliland because waa wax isku eego isku mid ah hadii ka war hadii labada la isku daro isku soo noqdaan laftida ma dhibaato aragtay isu taasi suurtagal ma aha oo waxayna suurtagal waxayna horta Soomaaliya iyo Soomaaliland dadkeedu sideedaba waa dad aad u kala dhaqan duwan een todobaad state sano ayay kala maqnaayeen awl wax Soomaaliya la oran jiray mu jirin gumeystihii baa qaybiyay een todobaad state ka sano ay kala maqnaayeen midna gumeystii Italiaan uu gumeysanayay een midna gumeystii Ingiriiska uu gumeysanayay qaar koodna gumeystii Faransiiska uu gumeysanayay waxa lagu abuuray dhaqan aad iyo aad u kala duwan oo aan la isku keenin karin waa ka mid tahay wadaninimada wadan jacaylka waxa la yiraahdaa ilaalinta hantida ummada inuu qofku garto waajibaadka ama xuquuqda uu ku leeyahay dalku midalan koonfurto kale hadaan yiraahdo dhaqankooda de inuu ognahayo talyaaniga laftiisa ilaa hadda maalin walba waxaad idaacadaha ka maqlaysaana prime ministerki dalka dhan oo maxkamad la soo taagay oo corruption lagu haysto ama musuqmaasuq lagu haysto ama dilo lagu haysto ama gabadh waxaa la yiraahdaa uu google laf la sameeyay lagu haysto waa mafia socota xagga dowladda Ingiriiska ay dhaqankeedu ka duwan tahay oo taalafteeda ay u gudbisay dadka ay gumaysan jirtay marka dhaqamiyan baaba horta kala duwan ha ahaato laakiin taariikhiyan haddana markaynu eegno laba dal oo calanka waqti kala duwan qaatay waa yahay laakiin dadka Soomaaliland laftiida la isku yiraahdo ma malaynaysaa inay isku raacsan yihiin kala go'ay ka go'ayaan Soomaaliya mise beel kaliya ayaa iyadu rabta inay goodo oo iyada laftigeedu ay dib keeni karta no waa kala gaar dadku isku dhaqan ma yihiin iyo ma isku raacsan waa kala gaar iminka dadka beelaha Soomaaliland wada dega oo aan iraahdo dhulbahantay iyo warsagan iyo isaaq iyo sabaroon ha waa dad isku dhaqana isku sabab wax u arkaan isku sabab u arkaana mabaadiida aasaasiga xuquuqda shakhsiga iyo wuxuu xaq dalku u leeyahay wuxuuna u lahayn laakiin wax lagu kala duwan yahay sida si loo kala badsan lahaa qaladaadka cid walba way leedahay marka su'aashaadi weydiinaysaa waxa la oran lahaa
sidaad u dhigto way ka duwan tahay een isku dhaqan ma yihiin waxba ka dhaxeeyaan haway ka dhaxeeyaan ma la isku ogol yahay ma la isku ogola oo beesha dhexdeeda beesha dhexe lafteeda ayaa deeyada lafteedu wax kala dhibsanaysa way Yusuf oo dadyo badan ayaa aamsan Soomaaliland kala go'ay ka go'ayso Soomaaliya dib badan baa u keenaysa sida Ethiopia kala oo een hadda maanta aad arkaysay markay ay u damashadeen qoomiyadaha kala duwan Hargeysa iyo Jigjiga meela badan Soomaalidu ku nooshahay sidii waxaad malaysay Ethiopianka oo kale sidii xafladaha lagu qabanayay oo dad wax ka soo qayb galin biyiiba imay maanta Soomaaliland ay calankii Soomaaliya Ethiopia soo dhaweyso damashadna laga dhigo Hargeysa lana diido Soomaalidu markii Muqdisho laga dhigaayo la yiraahdo Muqdisho calankeeda lagu wadan karo Soomaaliland Soomaali calankeeda waxa weyn ka waa xadhig waa sidaas dhibaato intee leeg dadka Soomaaliya u soo kala jiidi kartaa iyo kala fogaansho intee leeg oo dadka Soomaaliyeed dad kale fog ma aha waa dad walaalaha wada dhashay dhaqan iyo ixtiraam ku dhaxeeyo sida dadka reer Jabuuti dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliland ba uu ganacsigu uga dhaxeeyo guurku uga dhaxeeyo walaaltinimadu uga dhaxeeyso laga waxa la isku hayaa waxa weeyaan dowladnimada een inta aan taa la gelin waxa muhiim ah bal horta kuwa Soomaaliya sheeganaya ee Soomaaliland baan rabnaa la ama Soomaaliland inay naga mid noqotaan rabnaa horta tooda meel hadhigeen iyagu markay tooda ku heshiiyaan ay Soomaaliya jirta sameeyaan ay one man one vote sameeyaan ay dal iyo dad dhisan oo iyagu wax isku ogol ay noqdaan ayay ka hadli karaan horta cid kale ay ku soo darsato laakiin niman iyagu caruurtoodii iibinaya oo beerkood iyo kaliya hoogii Yurubiyaanka ka iibinaya oo dalka ku aasaya sun iyo qashin oo maxaa la yiraahdaa qofka lacag uu Yurub wax uga qabsada uga muhiimsan tahay dadkii uu mas'uulka ka ahaa horta cidda tirada waxa lagu dirsan waayay iyada qaldan haddii aanu soo noqdo mabda'an Ethiopia Ethiopia oo dal dariskeen ah qoomiyada Soomaaliyeed baa ku nool oo maxaa la kalinka shanaad la yiraahdo een weligeed baa wax jira xiriir ka dhaxeeya Soomaaliland meesha imka la yiraahdo iyo dalka Ethiopia haddii la leeyahay Ethiopia dominate gareynaysa ama maamulaysa Soomaaliland da waa qalad oo mana aaminsan inay jirto mana aaminsan inay dhici karto laakiin haddii la leeyahay waxaa lagu dabaaldegay maalinta qoomiyadaha Hargeysa anuu waxaan arkaa in xaq loo leeyahay maalinta dabaaldegga Soomaaliland Mareykan baanu ka dabaaldegnaa Yurub baa laga dabaaldegaa Ethiopia laga dabaaldegaa Jabuuti baa laga dabaaldegaa waxa weeyaan dadka qoomiyadaha meesha degan wayahay kulley dadka badnaashooda aad ka hadashay aadan siiro oo ah wadaad weyn oo jooga Soomaaliland Hargeysa jooga hadda sida idaacadaha ku jirta iyo warbaahinta wuxuu sheegay inay dhib badan ku hayso Ethiopianku oo xitaa shaqooyinkii haddii gaarigii la rabo in la maydho uu maydhayo wiil Ethiopian haddii la rabo hoteelka in la galo inuu wiil Ethiopian maydhayo haddii la rabo xuduudkii aan la kala garanayn Soomaaliland iyo Ethiopia markaasoo soo Ethiopian ciidan uu taagan yahay soomaa wadankii bay Ethiopian qabsan inta Soomaaliya la iska ilaalinayo horta muxaadarada ama khudbada aadan siraan uma dhageysan marka ma oran karo wuxuu yidhi ma diidi karo ama ma ogolaan karo laakiin marka aan ka hadlano arrinka Ethiopian badan baa Soomaaliland u shaqo yimiday horta dadka shaqo imanaya waxa keenta baahida shaqo anuu imika qaxootiniman Mareykan ku yimiday Yurub baan ka hor soo maray Belgium baan deganaa Holland baan deganaa Ingiriiskan soo maray dhul badan baan soo maray meesha aniga dantaydu iigu jirtay aan shaqo ka helayaan ku dambeeyay oo Mareykan ah qofka Ethiopianka ah ama Sudaniska ah ama Yementa imika oo Soomaaliland aad soo gasha ha ahaato meesha shaqo taala ama nolol taala ama business yale imanayaan ma aha xumaan taas macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliland waxba yaala marba haddaad aragto dad jaanib oo imanaya waxba yaala meel aan waxba oolin dadka jaanibkii ma yimaadaan dadkaas ma loo baahan yahay in la kontrolo oo loo sameeyo sharci lagu kala garto oo xilliga soo galay in xilliga bixin la kala garto oo cashuur laga qaado waxaa soo dhan ma loo baahan yahay waa haa oo sistemkii dowladnimada dhigaya oo waa waxyaabaha Soomaaliland ku liidato qofka aan laba garanaynin inuu dalkan 20 sano joogay inuu maanta soo galay inuu shaqeeyo inuu nasho inuu shaqeynin inuu wax dilay inuu wax bedelin aan la kala garanayn waa qaladaad ka jira laakiin haddii la yiraahdo uu ajaanibka lala dagaalamayo oo waa la dominate garanaya wax lagu dominate garanaya ma laha anuu Mareykan maan imitay anaga oo qaxootiya oo madow ah oo maxaa la yiraahdaa muslim ah ayaan haddana maxaa la yiraahdaa maalin walba cashuur bixiya oonan cayid ka qaadan oon ka mid ahayna dhaqaale dardargelintii Mareykanka Mareykanku faa'iido ugu qaba ana faa'iida ku qaba waa in dadka ajaanibka ee Soomaaliland imanaya dalkuna ka faa'iidaysto iyaguna ay ka faa'iidaystaan marka anu taa wax uma arko wax cilada laakiin waa dad aad u fara badan oo kasoo qulqulaya xuduudkii oo bilaa sharci kusoo gelaya dadka shaqooyinkeedu meesha ku dhisha shaqooyinkeeda qaadanaya caruur meesha ku dhalaaya ka badan dadka meesha degin
ميسان هاي نمي ودن كي قادن كران سي هول يركو قادن كران مرا دي عيالي كودا لأيان دي عيالكو كودا شي ايدات سوماليات بيهيم بي وحاس وحاويان وبعد دات خلاقو حرايو يمي كتسو على هانو سوقا دالك إمارات خلاي رايو خلاي وقول كي بشان يتو ودد جانب قول كي بشان عطن با ودنينا waxa kamida gadar dalka leeyahay oo kale suuudiga inuu number ka yiri haa filay ila 400kiiba waxa la yiraahdaa 700 ama 600 ay yihiin dadka ajaanibki iyo dadka wadaniinka ila 400kiiba 400 ama 500 ay noqonayaan may qaadan wax qaata ma arag sharci barto gareenaya jira oo qofku haduu ku dhasho waa abihi baa awoogi xitaa ku dhashay aanu wadan ahayn isagoo shuruudaha ka soo baxay mid qoomiyadaha ka soo jeeda aan kamid ahayn waan sharci ka jiraan laakiin qof walba ku dhashay baa iska wadan noqonaya konstitushanka Soomaaliyana ma ogola suurtagal ma markay ku dhashaan xuquuq yeelanayaan waajibaadna waa lagu yeelanayaa maxaa la yiraahdaa waa laakiin sharci kale uu jiro wuxuu xaq u leeyahay waxa uu lahayn imi ka way iswada dhaxyaa dalku of course waa dal yar aflaata sano kaliya uu jiraa maalinba maalinta ka dambeysa dawladda dawladda ka dambeysa waxbay sii bedeli doonta laakiin waxaan aan dhameeyo point kaas ah tan cilada laga dhigay la leeyahay ajaanib baa ku soo jabay anuu waxaan arkay in Soomaaliya faa'iido u tahay ina cilad u ahayn sida kulli warbaahinta hore ku bixisay calanka midba badan buu leeyahay Soomaaliya ka madow cilad baa ku timaadtay waayo calanka saas midabkaas aad u aragtay haddaan xasuusanahay horta Soomaaliya calankeedu madow ma aha waa casaan iyo cadaan iyo maxaa la yiraahdaa green waxaan taad u jeedeen madowga qalad ku tilmaamo waa xidigta xidigta madow ah saddexda midba oo calanka Soomaaliya ka kooban yahay madow kuma jiro xidigta madowgeeda lafteeda kuma tilmaamin waxaan ku tilmaamay xidigta lafteeda jiritaankeeda xidigtu waxay ka tilmaamaysaa shantii Soomaaliyeed oo calankii buluug ahaa waatay xidigtii ku dhextaalay cadeed oo ahayd santan raadinana shantii way xumaadeen ama way socon waayeen ama way feel groobeen waa way saaqadaan ilaahdo fikradaasi deedna dowladda Jabuuti markay calanka qaadanaysa iyada oo ka cabsi qabta in maalin ka mid ah lagu daro wax Soomaaliya la yiraahdo xidigta waxa ka dhigtay casaan anuu waxaan arkaa inay xabaar tahay oo Soomaaliya iyadu xabaartay oo dhibaatada ka dhacday dee mala awaal nacab kama dhigayo run ahaan ma rumaysnin laakiin ayna qurux badnayn dad walaalahay inaad diig ugu bedesho casaan xidigta waa meesha ka timid dadii calanka Jabuuti aad u fiirsataan Soomaaliland markii dambe waxay badbadashay xidigtii madowgay ka dhigtay kulli aanu ma arko in la xabaaro dad Soomaaliyeed oo mugdi laga dhigo shantii way feel groobay laakiin xidigta lafteeda in calanka Soomaaliland uu ku yaala wax xusuus xun ayaan qabaanagu tusaale waxaan ku soo qaatay interviewgaas haddii adigu yaasiin aad gabar kala tagtaan oo maxaa la yiraahdaa maalin walba inta sawirkeedii weynayso gidaar ku dhajiso oo indhaha ka soo saarta ama dhagaha ka soo saarta ama dusha kaga qorto ma jecli dee adigaa dhib raadinaya gabadhii waad kala tagteen ilow sawiradeeda daadi wixiiga daadi magaceeda ilow ilaahay calafkeeda hase u duci ilaahay nin fiican siida anigana ilaahay gabadh fiican siida laakiin maalin walba inaad astaanteedii soo qaadato waa neebahay tiraahdo anuu waxaan arkaa inay qalad tahay marka calanka ka dul balbalaya ummadda reer Soomaaliland in maalin walba madowgaas lagu bamgareeyo lafteeda anuu waxaan arkaa inay dan u ahayn dadka Soomaaliland kama hadlayo Soomaaliya dadka Soomaaliland xusuusaas xusuus khariiban bay ahayd lagu soo baabay 6,000 oo qofaa kaga dhintay ugu yaraan 200,000 oo qofaa ku naafoobay intaasoo ciyaalaha ku awoomoobay intaasoo maxaa la yiraahdaa hooyaa gobla ku noqotay in la dado oo la ilaabo oo hore looga socdaan anu aaminsan yusuf haddii aan ku weydiiyo midowga ma akhri khatmayo maxaa laisla dhicin mareeyey sax walla waa midoobiyaan sax way isu imanaya sax dowladda federaalka ka qayb gelayaan yusufana soo aragta adiga ummad walba horta xaq bay u leedahay inay aayahay ka tashato ama maakhara ahaato ama khaatumo ha ahaato ama Soomaaliland ha ahaato ama gobollada kale ha ahaato laakiin midowga khaatumo iyo maakhir waxaan u arkaa inuu yahay mid ku salaysan hunguri una ahayn mid ku salaysan mabda taa waxaan u leeyahay waxaan imika la wadooday maamul goboleedada Soomaaliya haddii laba gobol iyo wax ka badan la isku daro maamul goboleed baad samaysanaysaa oo Cali Khaliifi gruubkiisa ka dhex sawirteen ayaa horta keentay laakiin wax dan siyaasadeed iyo dan dhaqaale iyo mabda ku salaysan run ahaan ma aha macnana ma samaynayso in qofku uu isagu ajandihiisa gaarka ah ee maanta siyaasadda damac uu leeyahay uu dadka ku hago ama uu la yimaado waxaana ogeyn dadka reer maakhir oo ingiriiska iyo badan Nairobi iyo meelo badan aan kaga arkayaa tan inay iyada lafteed ku jirtaan u malaynayaa kuwa Yurubta kale jooga Sweden iyo Norway meel ahayd ma aqaana
aad iyo aad uga dagaalameen een hadii la wada hadlayo waa in de een xaleerada si fiican la wada hadlo laakiin gruubintu group of two oo jiraada anaga ka matalna iyada lafteeda waxaan arkayna meel ka dhacda laakiin hadii baa ana cid baa aftuubnay ku heshiyaan iyagu ay intay isu tagaan ay wadanka ku noqdaan faristan ku heshiyaan sidoo aragtaa somaliland laftigeed wal dhitaa horta xukuumadda somaliland siyaasadda ka leedahay baad weydiin doontaa bariga somaliland problem baa jira oo dowladdeeda dowladda somaliland iyo dadkeeduba ay indhaha iska saaraan oo ku oodhanayaana problem ma jiro group yar baa carcararaya run ahaan cali khalif shakhsiyan horaan uu wari siyaasadiisuna way qaldan tahay maxaa la damac siyaasadeed un baana wada aragti dheerna ma laha dadkiisana dhib yar asaas buu geliyay laakiin problemka dadka deegaanka ka soo jeeda ay somaliland ka sheeganayaan wax badan baa ka dhaba haddii ayna ka dhabahayn dee toban oday ama shan odayba isku iman lahaa may dhacdeenna in salaadiintii iyo cuqaashii iyo maxaa la yidhaahdaa in alla intii magac lahayd dadka kasoo jeeda deegaankaasi ay isku yimaadaan oy arrin keliya go'aansadaan may dhacdeen haddii ayna dhibi jirin ama aanu arrin ka dhaxaynin marka taa waxaan kaga jawaabayaa haddii ay isku darsadaan oo maamul goboleedada laga hadlayo arrin siyaasadeed ba imanaysaa somaliland bolosi cad bay ka leedahay waa arrin gaara laakiin haddii la leeyahay dhibaatada ka taagan bariga ayaanu ka wada hadlanaa oo anagu waxaan rabnaa inaan usoo jeedsano horumarinta gobolkayaga maxaa la yidhaha somaliland dhibta nagu hayso ama xukuumadda jirta hadda dhibta nagu hayso in laga daayo puntland dhibta nagu hayso in laga daayo waa mid xaqu leeyihiin si daacada looga wada hadlanaay tahaydhexdhexaadaatiin waxaad u goosateen dhib aad ka tirsanaysaa soomaaliya iyana hadday arkaan dhib ay ka tirsanayaan imaanay soomaali kala go'i karan iyagu soomaaliya ugu badiso soo dadkaasi dhulkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda mas-uul kama noqon karaan oo meeshay rabaan raaci ma raacin karaan idinkuba saa rabtaan imaad u goodaan mise dadkaasi iyagu ma raaci karaan may inagu waxaynu ka hadlaynaa laba dal oo isku darsaday oo maxaa leedaha laba gumaysta kala gumaysan jireen oo calanka kala hor qaatay oo iyagu isku darsaday inu ka hadlaynaa kama hadlana reero isaaqintay tegeen koonfurta dee kumay darsan dhulbahaanta la socday geedabuursaa la socday ciisaa la socday wursangeni baa la socday somaliland iyada oo dhan oo calankeedii sidatay koonfur u tagtay waxaa lala soo noqonayaa waa calankaas horta yanaan taariikhda qaldin oo yanaan ka dhigin beel dhexe oo intay carartay daarood koonfureed ama hawiye koonfureed ku darsatay ma aha laakiin lasoo noqoshadii haddii ay wax la dhibsanayo in laga wada hadlo si serious looga wada hadlo weeyaan wayahay faysal cali warabi mandhowto hadla wuxuu ku hadlay morgan morgan wuxuu yidhi weyn lagu ridhaa foosto saliidoo kakaraysa in shaksi dowladda kasoo shaqeyn jiray isaga laftiisa kasoo shaqeynaya u ka mid ahaa inuu saa yidhaahdo soo aragtanay waxaan u arkaa inuu boqolkiiba boqol ku saxsan yahay in foosto karkarasa oo weliba saliida lagu rido uu u fududeeyaan aanu qabaa morgan wuxuu dadka somaliland kamid ka mudan yahay in inta lasoo qabto sidii xayawaanka suuda loo daawasho tago ilaa inta noloshiisa ka hadhay faysal cali waraabo ku hambalyeynaya qaladaad badan oo siyaasadeed oo ku dhaleecaya way jirtaa ama xisbigiisa ha ahaato ama isaga shaksiyan ha ahaato laakiin iminka taa aad weydiisay weliba waxaan u arkaa inuu aad iyo aad ugu naxariistay oo maxaa la yidhaahdaa inta inuu ka dheeraya ahayd aad iyo aad noonugu hambalyeynaya waayahay haddii dadka qaar sida gobolka sool oo kale waxay aaminsan yihiin silaayo inuu dad badan laayay oo hadday ahaan lahayd dhinaca snm iyo hadday ahaan lahayd waagii dhawito uu soo gelayay gobolka sool isaga laftiisa hadday intay soo istaagaan ay sidaas aad u jawaabta u jawaabaan soo aragtaa dadka inay maanta aanay ay saas oo kale dee yidhaahdaan iyaga laftigoodu ay kabaan fikrad caynkaas in silaayo inta lasoo qabto iyaga laftiisa wal waxaan u arkaa again inaad isku qaldasa laba arrimood siraanyo waxa uu madax ka ahaa snm oo la dagaalamaysay dowlad marka dagaal uu dhaco laakiin dagaalku way isbedelo hab qabil biisuiskumuu bedelin iskumuu bedelina waa la isticmaalay oo waxa weeyaan shakhsiyaad la isticmaalay way jiraan labada dhinaca laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya jabhad xornimo doona iyo dowlad maxaa la yidhaa soomaaliya marka ahayd oo siyaad bara ahayd siraayo kuwaas madax ka ahaa marka uu dagaal dhaco dhibaato way imanaysaa oo dad masaakiina maxaa la yidhaa labada dhinacba way ka dhimanayaan waa nasiib darooyin ka dhacay laakiin siraayo intuu amar ku bixiyey mu odhan dee ha la galo lascanood oo dhulka halala simo mu odhan boorima ha la galo oo dhulka halala simo mu odhan maxaa la yidhaahdaa deegaano kale soomaaliland mu odhan
دولت بلال دقالمي لابد نعبد دباته وداده لكن مورغان ساقو شخصيا ومسول كاها إنو مغالا دي عاصمت لباد مكا صوماليا أو مكا عاصمت دي كواده سوال لان وأمر كبحيان دول قلالا سيما دومر كودة لكفصادو إيال كودة للايو ودد كواوين ألا دافين مينوين لغو حدو قريها لكن أن ساو دي سيد أن يوسف بولي أن وحوي يما سيلان يوكالي وحدو دولت بوا مورغان لفتشو دولت صوماليات وفيسر الوراب وكمدها و سيلان يوكمدها أي أمريكا بحنيسي سكست بها أول دكتور إن دعوة مشان وحصوج الشيء مركز تبهد إما ودك الدفاع لنا الدولة دواعي سيدا الصومالي هذا أول دكتور دولة سونا كاملها إن شخص أهان السجا دك يتشوقي ومركا كاملها الدولة دي وولي بهرجيز يتشوقنا لا يراه ذو وكمل ده بناءين سيدا وسيرة قار كاملة مورغان لا يراه ذو مانتا إن سيد الغردوي سمر كلام أركي كرك بيالد عد أو مشك صوت لا لا أركي كرك هذا بسالك وساق هذا madaxweynaha hore ee Soomaaliland Daahir Riyale ila maalinta xukuumadii siyaasad barre dhacsay wuxuu ka mid ahaa dadkii loyalka u ahaa xukuumadii Soomaaliland xukuumadii Soomaaliya ee siyaasad barre laakiin weligii lagu ma hayo cid ka gamay soo caaban inuu isagu amar bixiyo yuri shakhsiga shicibka xal dilo inaad xukuumadu shaqeyso iyo waa kala gaar inaad adigu xasuuq shakhsiyan aad gasho intaas oo jannan baa jiray xukuumadii siyaasad barre dalabana nuu baynta badal daba socda biyo mid meelahan korneel ahaayo meelahan joogjooga laakiin jeneraalada marka la waa jeneraal Cali Samatar iyo Morgan cid kale la qabsaday ma jirto xidagaani oo ilaahay u xaristay dhintay dadka reer Soomaaliland may daba socon jirin marka taas waxa ku tusaysaa inaan la taargad gareynin qof wal oo dawladdiisa aad baro soo shaqeynaya ama sarkaal saaraha ee ahayd shakhsiyaad ka dambeeyay way yahay dad نور دكا نور نور باش اللي هو دارت بكزو جدا ورسنجيري يدور انت واحنا رتايمي واحنا كدر سلا هدي ادوار وار سنيسان رجي داروت ومركا مش كتري رجي كران لسيد اي دا يجي لفتي غودو مارك كران اما لفتي نو قبيل عسو قاوسين ويجي لفتي غودو وار سنيسان دي تاو حدو جي دم قران ايو هداد ايش تو شخصيات كالا او مثلا باش اللي بحان تا oo saraakiil ah tukri waa kala korneelka in ku sheegayo waxa weeye saddexda nin ee la sheegayo soo dadka xasuuqa kamid ah weli deegaanka ka soo jeedo dadka xarkaha intu isku xiray baaska mariyay waxa in la caasa u diiday laakiin Soomaali laan imka waxa jira dad badan oo dhulbaanta ka soo jeeda samaroon ka soo jeeda warsingan ka soo jeeda madhibaan ka soo jeeda oo saraakiil sara aha oo xukuumadda wax ka ah oo xukuumadii hore wax ka qabtay tanna wax ka ah cidda la taargad gareynaya waa shakhsiyaadkii dambiga geystay laakiin soo lama oran karo dadkii inay yimaadana waxa leedihiin dawladda xukuma jiraan dadka xoogaa soomaalinimada rabtana waxaad ku tilmaamaysaan shambad baa ku dhufanaysaan leedihiin saasu sami sultaan laftiida lama oran karo marka taas horta waa dood aan dhammaan karin way imika maxamed siyaad barre bay aan taa ku dhamay maxamed siyaad barre inankiisii uu nool yahay maraykan buu joogaa meel aragtayna ama beel dhexe ku tilmaamo ama isaa ku tilmaamo ama Soomaaliya ku tilmaamo cid kalba maxkamad geynayso haysata waa maya aabihii baa dalka maamulay aabihii baa dambi geystay isagu janan ciidan buu ahaa qaybti 99 buu haysan jiray isaga wax dambi oo dadkaas ka geystay ma jirto waynu kala saarnaa marka wayahay miisaaniyadda Soomaaliland waxay 250 million baa korbow si kale 295 million baa si agaagaynaysa maxaa isbedelo miisaaniyadda ku soo kordhay miisaaniyadda HDB-ga dalku horta waa kala gaar waana sib darooyinka ku habsaday dawladda imika jirta marka miisaaniyadda dalka la kordhiyo waxa weeyaan basically cashuurtiiba la kordhiyo haddii baxashan caaga dambiyaha oo laga qaadi jiray 10 senti oo marka dalka lagu dhex qaybiyo ay intaas noqonaysay oo laga dhigo 3 laab ama 4 laab laga dhigo oo la yiraahdo miisaaniyadiiba la kordhiyo dadka uma xalay qabto meel alla meel ka timid ma jirto GDP-ga Soomaaliland إلا وقت كده هري على جوجل إلا هذا 1 بليون 1.2 بليون أنت ورد حيز كور وريكتا كرو مكانه مرة هوس يرى دعاء كده مرة كرو يرى كعاء كده لكن أنت هكرو نوم دافتو هوس نوم دافتو لحد مليون بانو كسر قانو وقت كده ده هري على أيه كده هذا أنا وحنو جينا بقول استيتان مليون كور بانو وقعد الله بقول يكون تان مليون بانو جينا يمكن الله بقول سعاش مليون بانو جينا بس كلا حشود تد كلا جا قاعد يلا الله بالله بس بحلا بس أفر الله بس شان الله بس مرة هذا نقول قلنا سحر بر بعشرة ده وح يمكن تصال هذا نوصل قاعد كلا الله بقول يو كتن مليون مركز تهاي 1.2 بليون أتراه له واحد حاجة كده جرى كده يسقى العيلة سو عبالة كلا بته إن بقول كي بشيل أتنا حشود تهاي meel kale kama iman soo cilmi badan uma baahna inaad PhD iyo master ma la yiraahdo dhaqaale asidato uma baahna
25% عشور مرك أفريج كيدو يمادو ده ملا دوك لقى ده لامي ترو واس سحر برا وادت كي بعو ما حلقة بنا يا أروح أنا نو أركا إن لقى فانا إنا يا هاي ده إن لقو فانا إنا هاي ثاو حكا سيدار ميزانية ده لكردية هاي ده وسارة ده لو كردية سيدو كوه بنا لو مو كردية كوه بنا لو مو كردية كمان هاي وسارة ده ريمات دي بده أدل كبو كديسين يا كون سرعات كيدي لو مو كردين وحبرشادي وحاجس لو مدرن عافمات كي ملية أساسية جاها وحلو قرنا يا هي أدل الدجالن كمصوم ماسق أيا أيا لسي محل هذا برشاد مثالك وعي مصوم ماسق هنا وسي سبح لامة يا وسي أفرامة يا وح وحيا وح لياب كم لين لقح شورا يتهاي يا وح كم إذا هي أدل وعي كوعي جلنتها وهاي هي تهريبك تهريب كوعي قلنا ما بحنا وحنا بهاي شقة أبوه يالك تهريب يا شقة هو بهاي وحي فاهمني يدو تكون مصروفان بيو بهاي لكن نين مكرفون قاعدة أو مي تجربة هب بحشدة أو يلا هذا بحال يلا هذا كوع عادي يدو ما بحنا مركا وحي ويان وو مس جايد وحنا نوقع هنا عقون ترحب بدن أي كتشو تمشي ويا هنا هو قبل قبل كده قبل كاسو تجديد ولا يلا قبلي ودني بتجي على كيلوس يالوس صح هاي هو الذي يجب ان يكون لكن وحن أركي على مدى وداني هو يكون هناك من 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 يكون حزبك وداني لا بس شيء كل يقعد صين ذكر يجيبلي وما بحنا كل بقول وده ريج يجيبلي يا أحرق هي الله ما جعابه أما أف هي الله ما جعابه أما محل هذا واحد شغال الله ما جعابه وما بحنا إلا حكومة دي ورسي إلا ورسي عبد الرحمن طور إلا ما أنت ملبول بدي حبده وسيري لبوا وسيري وكل يهين حزب ولا يشرا وحوى كل يهين that's not the point واحد ذكر يجيبلي كعد صين حزبك وداني وحوى لا بس شيء gudoomiyaha xisbiga wadani waa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland 19 sano ayuu fadhiya markii daahriyaha lagu sameeyay gobolada sababaha uu sameeyay culayska ugu badan kaan waxa ay gobolka Gabeel labada gobol ee kaliya ee aanu aaminsanahay in xaq u leeyihiin aan laba su'aal karin waa gobolka Oodweyne iyo gobolka Gabeel oo la ingiriiska district ahaan jiray hawa siyaasadeed ee gobolka kala ku dabo magacaabo saxeex madaxweynaha ku dhaceen la codsaday goboladaas ila maalinta ila maanta gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha baarlamaanka dadka reer Gabeel waxay uga fadhiyeen inuu isagu ansixiyo baarlamaanka horkeeno cod la qaado hadii ay dadiidana iyo ku deey jawaabteed iyo consequence-keeda ay election ka dambe helaan oo reer Gabeel ka footeeyaan laakiin isagu hormuud ka noqdo lana ansixiyo madaxweyne saxiixiisa looma baahna maadaama saxiix madaxweyne ku yaalay waa in baarlamaanka maro gurtuda ansixiyo deeda automatically madan saxiix madaxweyne ku dhacay waa inuu saxiix madaxweynu hadii inta processka kuwa kale ka hor imaadaan isagu banaanka ka taagan yahay waajibkiisa uu gudbay lagama codsanayo inuu isagu awood ku muquliyo laakiin in waajibkiisa uu ka soo baxay way dhici weyday taas waa tii koowaad talabaad xisbiyada ka jira Soomaaliland ama kulmiyaha ahaadaan ama wadanaha ahaadaan ama qaar kale ahaadaan dadka reer Gabeel wax ka codsanayo wax ku yeeshaan kama codsan inay shaqala ka noqdaan oo xog hayaal iyo wax milaame inay loo sameeyo inay u tartami karaan gudoomiyaha ku xigeen iyo madaxweyne ku xigeen iyo gudoomiyaha ku xigeen labaad iyo wax la mid ah ayay ka codsadeen taa ilaa hadda jawaab kama helin markaan waxaan u arkaa inay ka turjumayeen nacayb ama reernimo ama deegaan ay ka turjumayso frustration ka dadka reer Gabeel aanan ku waaneynay inay xisbiyada qaranku ay taas arintaas ay jawaab aad ka bixiyeen way yusuf aan inagoo gabagabadii ah maxaad dadka aad kula dardaarmaysaa dadka reer Soomaaliland waxaan kula dardaarmayaa sidii aan horeba ula dardaarmi jiray iyaga ayaa samaystay dowladda jirta xukuumadda jirta iyaga ayaa gacantooda ku doortay xukuumadda soo socotana iyaga gacantooda ku doona waxa kaliya oo kula dardaarmayaa sida ay nabadda walaashi jireen inay walaashadaan maxaa la yiraahdaa way wada ognahay oo sir ma aha in Soomaaliland siyaasadeedu qalloocantay siyaasadda ay noqotay business ay shakhsiyaad gacanta ku haystaan ama jeebkooda ay ku haystaan laakiin ayna taa macnaheedu ahayn inuu dalku baaba'o
أما بلغني يجتمع شكل عن تونا هونا هاي وحبارشة بلا كواليتي كنا قطعه هونا هاي دبعتون كبدني يجرو هونا لكن مركا هنا هونا دلك درس كينا وحنا واركا إن غوشة لقاعده غلوين تاي إن شاء الله إن تاي كبدنا لقاعده دونه تذكر شعيب كينا إن شاء الله يسكر صورة هذا وي سعاد ياد ياد أم سنتاي وكل سنتي في عاد كدا ونسان مقالة دمية بليس وحنوني كتجينا سلام تي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.